يشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مركب كبير وحماد سكله إلهي سبحانه وتعالى المسيح حكمي أنا ومسلمين وعثمات قلنا سنك هذا المصلحة بضع الصمين يوراقي خير. مركب البعض وحر وراء ذي مهد عليه تسكن كسوق يبقى لي حفلة قيمة هي قايحة بضل وقت جناء يا دوما سنتهين إلهي راجل حسنة الكسيو حفلت أن وح الله قبطي قف معانتي سمي وناك لهنا وحيد وناك سكال مية معانتها سكال مية لنا كل علماء نواد شغل مركا قف وناك سمي قبر ما قبر دوا حتى عنده سومالي بالك مدة وأنا هاي سكول هاي سكول هاي سكول كذي سعيد وإنه سومالي كبد بالي نباتو يدغال يقحل إيه يقول قاتان أي حفلتان لو سمي إن مركب كبار دوما هذا عليه وشغل يقبتين غير هذا بس الإسلام هو قبض قف مركب واحد وراء سن سمي والله ما هذا عليه إن مركب لبعض وحي عاونا أما قرب استاغ على قرب استاغ تعاون على البر على سكر من يبونا كسيلة هو سبحانه وتعالى مركب أنت أصلا سكوني من عاوي وحاسوس مدن إن قبضي يا مامدي حفلتان loo soo qabanqaabiyay oo isteed karo nooga timid oo iskuulka inta ka tagtay oo dhabad meel ilaada ka soo dhistay caawil ay ku timid geeri hooyad baad mata allah naxariisto marka ina allah wa ina ilayhi raajicuun allah naxariisto marka nalamay joogto jeclaan lahay inla joogto caaway hadda markii loo soo sheegay oo dee qof geeri ku timid waa taqaanaa xaflad ma sii joogayo marka way baxday way laabatay marka ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku baryayna wanaagkaas ay geysatay hooyada taas gariyootay inuu qorraga ugu waaseeyo oo sababa jaariya uga dhigo ilmahaas ay waxbarayso oo ay ku dadaalayso ilaahay subxaana wa tacaala sababada sababa uga dhigo maamada caashcan oo yaada yirahdaa nimay joogta caawa wa jeclaan lahaa inala joogto ma rabo inaan ku dheeraado waxaan rabaan lahaa inaan ku furo xafladanada aayadaha qur-aanka inaan ku furo waxaan u yeeryaa macalimin shiini ugaas oma ugu fura aayadaha qur-aanka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب صدق الله العظيم كان ربك سر عبد الله ما شاء عبد الله سرعان بسم الله والحمد والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وبعد مركب على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان سلام تاس الله سبحانه وتعالى
ونو هبيان كسرامية انتا كدب انتا كلمات دي ذكرين عد كي يقول حوالا هذا حياب كجر توقع دور دار ليا واسكار كبير ان شاء الله ولاشان مركو غري حالي إنا لله وإنا إله راجعون معنا هاي قيرة كوتيمي حفلة دانا ما انت إذا بقوم مع موصي مركو روح الله يحسن الله وعزائك وغفر ذنبك إلهي سبحانه وتعالى سيخا سيدي إرادة خاص كابا سمر إيمان هكاسيو لما أنت إلهي وإن غوضة بحدي ويدا ويدا إلهي سمر إيمان هكا غوضة سيو رنتي وحان الله إن إلهي سبحانه وتعالى جنة الفوز على حقه سبحانه وتعالى دابا عن الدنيا ذني والله غوضة تقيا ما شك ولا ري نولي بوقت بولي الله سبحانه وتعالى فأوليه كل نفس ذائقة الموت نف والباء ويدا دمين إيسا قيردا وأهم لك الله الرياء لكن مهما دوحا فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لكن قفك الله سبحانه وتعالى نار كدير يوم الجنة كشب كاسا كليم عليها إلهي سبحانه وتعالى هو يذن هكي جنة الفردوس إلهي تسلو ديننا ورثاه كتكتير إلهي سبحانه وتعالى كغد يقوه بحريا الوصي النقضة وإن بذن انت أدويدك كغدن بيان صدقات جارية الوصي السمية إلهي سبحانه وتعالى انت كدير إلهي أيان أمه لأرنينا نوكل مياي حالكا أنا وكل رجلنا قبلها سورة لدينا إيه انتي كلا قبقاتي ورق أحبا وحاميهم أمر كرنتي إنا إليس حسوسي نمر والبا ونقيد النوع على وقلادة كسمي أما ولا أمد كجرة إن لي رادي وحكا لا أولي شكرا أما سينو هلك أقولنا قال thank you والله هو ينفتر دي رجلي بقوت عقفك إن عقفك تستو وحن أوضين وحو نابية وهذا ضحك البقى بمويدي أظن وجسير الكفر أحسن تأذيست وحن مهمة إخواني أنا قرحان هل كان أسوال من دمرك وراوحان إذا حدثنا يا أفسد الله وأركيسان ما أنت الدنيا دو أسلا أسوا ميد دارنا يا يمد دمرك دروسي عشران ما وصلوا عمتي لقى قادة الكرب ديلا في الشوق مرقيا إنه مروا البحث وصلنا أفسد الله ما يلكستول الجو قو كستول قنور يعيب إلا هيدا هيدا بدن بكبر هذا أفسد إيسا ومن يتق الله يجعل له مخرجا إلا هيدا لك كل يعيب إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا إلى آية كلاوك كليها يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا يكفر عنكم سيئاتكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا آيات كلاوك اتقوا الله ويعلمكم الله معنى هذا آية القرآن كأنه في رنو آد بيوصل ونقضان بل حاما حرمر الدنيا من آخر ما شرد مؤابا وفقها دودونه إنه إلهي كعبصه mera gurusha rasmi ah du qof korobo oo wixii dunida kaliisa ku ekaan oo rabo waa dunida akhra oo nolol wanaagsan oo habi ku yahay ku noolaado oo rabo waxa shardi ah inuu ilaahay ka cabsado haddii allah ka cabsan wayday xitaa haddii dunida yartaa ilaahay akiis waxba ka hayn xoga yar laga siiyo maanta ka dhimatay naku bilaabaysa waxba ku tareemaysa marka laakiin nolosha dabta ah مرقوا الله سبحانه وتعالى قال لي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أيضا سلاحي أن نبرا إلى كل حيث النور إله الدنيا خرب وناغ نسي إله النار نغا إلان قفك نفتح كوليستي نورشي سكنا فهريستي وكتن حد أكون نوريهي يتدن بآخر ديسا لبدا بأفكر رجخواني وحان لي أن إله كعصر رسول الكريم صلى الله عليه وسلم حوليه اتقوا الله حيثما كنتم إلهي كعب صدر مال كستكونوا شينوا جوكتاب يحال كستكونوا سكنتينوا
حتى هذا كلي هاي الله سبحانه وتعالى بالله وإلهي كعبسو هذه أمدة كل حجرته إلهي كعبسو إلهي بقواربية مر والبعد شكرا هيسو بيس أرجوكتو قبت حتى قلت سعد أرجوكتو قفك مسلم كان مر وحلوب إنه قال لي حسوسين تسور كي سنة ويهي قرآن كريم كا سنة دي نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحني أتصوير يسو الله موقلية لا إنا سيقتلتو بس أردت حتى هذا وحني أتصوير يسو ذنبي كا لقد يا غير تيك ود بس إنه قط ناس كي لا تمر إذا عايز يسوق قلبي أترى هذا ردي هو حني كل حجرة أما يتيبك قط ما ده إلهي ويرد وكو قريب وخاطب ذيك على الله مركو حالي إذا حسوا فيها نفتي دي إنك مركو هري حدين ربنا الدنيا آخرين إنه ونا كنا ولا عنه إلهي إنه كعصم وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا اتقوا الله حيثما كنتم إلهي كعصم مركز تنجوكتان وأتبع السيئة الحسنة تمحوها رسول الله حنوان تبدي دو دو تبين هاي استدوية بنوس تبدي ورسول الله نبرة صلى الله عليه وسلم وأتبع السيئة الحسنة تمحوها من أوليها إن النبي آدم كل بني آدم خطا خير خطا إلى التوام رسول صلى الله عليه وسلم بني آدم سيسي وكل جيس واقفة خرد لقى موالا رسول الله رفعه لي هو كفكو وفي عن وأقو إلهي النغضة وإلهي التوبة كامل حديث كما تيم ونوع فنيا وحبك برا يا حديث الدنوب كان عليه محا حالا هذه الأولية لها كور هذا الدنب أكتبه خلاص وأقوله ماطن ونربى القليس يا جنة يقول لها ولا لما هل يروح جنة قرب لكن الله سبحانه وتعالى جالس فرسو نسي ملك رسول كله وأتبعي سيئة الحسنة تبعها بمعنى هذه حمان كان دعضه أودا بابته وناك راعي ودقي ودقيسا تاسبر كمعنى هذا ما سيدك قالوا فهمين إن قف كل حدور يسكسها من اليوم ويرى هذا إلهي وغفور الرحيم محمد الله سمينا إلهي وغفور الرحيم لكن إلهي السيدة وكان شديد العقاب أيد هذا وراء كان آخرنا يجي معنا كان الله بركة يا عبد الله أيام هورس كذي أها وتعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب روح الرسول سوك على ميس يا هنا سبحانه وتعالى وناجا هنا سوك على ميس إنه ما أنت إلى يوم سيد ودري واتقوا الله إلهي كعبسه هذا الله كعبسه يا محي مريم إن الله شديد العقاب إلى هي قاتل سوى ترك تحرك ويا رب هذا الحاج حسين وحو أها أم حكاية السلام فكر كذا ولا هذا جامعة كوني كنت على مجال هذا مقدسه هذا من ربنا لجاس يسمار يغيبه هذا كله استوى كلا وحو هذا ما عن عصو وها فكر كي كان هذا تعالى وحكوا ذا وينا ما في عمر يسجل جدود يونيفرسيتي وهذا غيبته رئيس الغفر مجال هذا عبوا إن شاء الله تعالى ربنا يقبل هي قبل الصوماليا أذن وحو أو أسوق قاتي عن جامعة هاي ستي يونيفرسيتي عن ربيع قاتي أسوق أو يونا ماستر قاتي فناشر عن إكونومكس مركان وحنو يري اسمع على سلوية أذن حاج حسين شرار بضم بالله سبوي ماذا سبوي سيد في الفيلم شرار بضم بالله لكن شرار كوي كل الدوية midu xaalado hadla horumar mid siyaasad baa looga hadla mid arimo mutaqana khaas ah private ama business baa looga hadla in waxbarashada marka way ku yartahay marka waxaan u maraysa inay tahay waxbarashada waxa ugu muhiimsan waxa la yiraahdaa waxbarashadu waa maalgashi abida investment waxa waayo aan dhamaanin faa'iidadeedana ma aragtay dhaqsa la helo markasta wax kasta bay ka faa'iido badan tahay in ummada hadii wax la baro ummad fiican bay noqotaa mar ummadu cilmi ay leedahay waa mar ay fiican tahay waayo in waxa hadan dib idin celiyo dalkeena waa iskaga mashakeeyayna qof kasto hadlo uu ka sheekayo dhibaatada waxyaalaha ugu badan oo loo aanayana waxa ka mid ah jahliga jahligaasna meel kale kama iman waddanka marka waxaa haysato hoggaamiye la'aan hoggaankana marka bulshadu ka soo dhexbaxaa bulshadii marka haddii ummadii wax la barin oo marka yeer yihiin la soo
tarbiyeyn oo la soo hagaajin waxay ku dhammaanaysaa inay ka soo baxaan hoggaamiyeyaal kun. Marka si hoggaamiyeyaal fiican loo helo, waa in ubadka wax la baro weeye, dadka da'da yar in la baro waayo. Marka waxaan rabaa wax yar inaan aadan jaamacaddu hadda sheegayo, gobolkan hadda magaalada dhabad ee gobolka ku taala Galgaduud, wax yar aan ka iraahdo sanadka hadda lasoo dhaafan waxaan tagay Muqdisho. Waxaan rabay inaan yara gaaro gobolkan Galgaduud, laakiin ii suuragal weyday, dad baan la kulmay. Waxaan aada oola sheekaysa dhanka waxbarashada Muqdishona, dabcan jaamacadda kulub sheega ayaan u tagay oo aan wax ka dhigayay muddo dhowr bilood ah. Marka waxaan ogaaday gobolka waxbarashadiisa inay ka mid tahay gobollada Soomaaliya dhanka waxbarashada ugu liidato. Marka ani iyo dhallinyaro kale iyo aad u berisnay culumo iyo cama iyo dhallinyaro rag iyo dumar isku jirto isku jiraan, marka waxaanu aragnay gobolka dhowr qaybood inuu iskugu jiraan, yacni waxbarashadii asaasiga oo hoose inay maqan tahay, tii dhexe inay maqan tahay, tii koro jaamacadda hida inay maqan tahay. Gobolka oo dhan, gobollada Soomaaliya qaar baa jaamacada leh, laakiin waxay ka mid tahay gobollada fara ku diriska oo jaamacadda aan lahayn. Anaga marka meelaha ka bilownaa nagu adkaatay, xageed ka bilowdeen? Ma ku yaryaraba soo dhistiin kuwa marka dhexda ku yareeda, haddii aan taymsayno kuwa waxaa jira dhexda ku jiro oo dhaqso weynaanayo, maaragtay in wax laga qabto u baahan. Sidoo kale waxaa jirto kuwa weynaaday oo ayagana maaragtay khatar ku jiro, ama la duufsan karo, ama crime iyo waxyaala maaragtay ku dhaqaaqi karo. Marka waxaan suubinay waxa la yiraahdo package, jaamacad iyo iskuullo isku jira ahaan suubinay. Marka fikirka waxaan la imaanaa jaamacadda Galgaduud ah, iskuullo yaroo ha iskuullaha iskuullo dhowr, yacni haba oo maaragtay iyo magaalada Cabudbaaq iyo agaarkeeda ku yaallo, dadkaas marka ha iskuulka ka soo baxo tayadiisa ha liidato, laakiin at least dad baa ka soo baxo. Saddex iskuul iyo waxaasa ku yaalaan umalaynaya, waxaa loo diraa Muqdisho markay ka soo baxaan intii awoodo, iyo Boorame iyo Boosaasaa loo kala diraa. Intii awood u lahayna way joogtaan meeshay ku nagaataa joogaan. Markaas qaad bay iska bartaan, maaragtay darooga iska bartaan, ama ujirna bay iska noqdaan, isbaar iska dhigtaan. Marka waxaan la nimaanaa fikirkan layiraahda Galgaduud University, saddex qaybood baan u kala qaadnay. Qayb dhallinyarada high schoolka soo martay, high schoolka aan soo marin, program marka waxaan u suubinay sida GED-da halkan laga yiraahdo oo kale, oo dhaqso qofka lagu diyaarinayo siduu jaamacad levelkeed u gaaro. Kuwii high schoolka soo dhameeyeyna waxaan u diyaarinay ayadan levelkii college aan u diyaarinay, galaaso waliba biri college ah oo aad mataqaana ka yaro hore ayaan u diyaarinay. Sidoo kale high schooladii meesha ku yaalay ayaan xiriir fiican la suubinay. Insha allah warbixinteeda beriba mataqaana dad meesha ka imaaday ka warbixin doonaan. Meel fiican bay hadda maraysaa, aad bay u kortay, dad adiga 200 iyo abaaba hadda yaa mataqaanaa dhigto, welina ma aragtay way sii koraysaa. Bulshadana wayna caawisay, waxayna fahantay inay wax baran karaan, inay jaamacado dhisan karaan, inay iskuul dhisan karaan. Marka jaamacadda halkaas hadda maraysaa Galgaduud University, marka waa gabadha ama walaalaha dhabadha iskuulka ka furay, xaqiiqo wax aada noo taabanaya weeye, waa wax muhiim oo loo baahnaa. Haddii gabadhaas bas ama walaalahaas ay high school suubiyeen, ka warrama haddaan annaga dhammaantan uu qof kasta ama saddexda qofba ay suubiyaan qayb yar, ama hal high school, ama hal middle school, ama hal intermediate, waxaan u malaynaya Soomaaliya dhan bay iskuul wada noqon lahayd. Umadeenana dhaqsaan bedelmayeen. Hadidaa nin baa hadda ka hore malaha waxaan u malaynaya ragga militariga ayaa garanaya, waxaa la yidhi wax la isku aqoonsaday calaamad madaxa lagu wada xirtay ciidamada. Marka nin baa leh wuxuu yidhi, example ahaan 10,000 oo nin sidee loogu xiri karaa madaxa? Wax tayn badan ay qaadanaysaa qof kasta in madaxa wax lagu xiro. Marka waxaa lagu yidhi madaxaaga adiga haddii ka mas-uul noqotaad ku xirato 1 minute waayo soo maha. Marka haddii aan dhammaantood isku wada bisino, haa, waddankii marka dhaqso isbedelaya. Marka waxay rabaan muhiimadda waxbarashada inaan ii sheego, yacni sidii waxaa la yiraa waxbarashada wax kasta way ka muhiimsan tahay. Example yar aan usoo qaadanaa maalka. Maalka waxaan u maleynaa wax loo jecel yahay, waxa meesha looga keenay u badan yahay,
waxaan waqtiga iyaga ku dhuminana waa maal, laakiin waxbarashada wax yar iyo ma aragtay maalka waxa u dhexeeyo waa yani nowlidka cilmiga iyo waxbarashada waxa u dhexeeya wax yar yani mataqaan inaan ka dhahrawa. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga haddii wax laga qaato uu ku bataa maanta cilmigaaga haddii aad qof barto wuu sii badani. For example, diinta kala soo qaada nin shaqaa cilmi baray dad uu sii faafi ajra u soconaya soo ma. Sidoo kale ninka macalinka oo iskuulka dhigo mar uu waxbaro waa asagii wixii inuu sii fahmo maadada uu sii fahmo waay, laakiin maalkaaga maanta wax ka qaada waxaa ka qaadaa boqol kuna haysatay min kur u qaybay dadka maxaa soo haray waxba ma soo harayaan. Marka cilmiga wuxuu saas uga fiican yahay maalka. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa maalka adaa waxaa u baahan yahay inaad ilaaliso lacag maanta haddaa haysato aad baa walaalinaysaa akoonka fiirinta saving account aan furanaysaa credit card iyo balaaya soo qaadanaysaa, laakiin cilmiga asaga ku ilaalin what is good and what is bad asaga kaa ilaalin. Wadadii ficiin buu kuu sheegay, wadadii xumaydna ma aragta buu kuu sheegay. Sidoo kale cilmiga waxaa la yidhahdaa wax kastaa u baah, laakiin maalku qofka soo baana qof dhintay maal muu baahayo in la siiyo maanta cunto muu kaa cunayo waa may, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay cilmiga sidii loo duugi lahaa karfantii la gelin lahaa waxaasoo dhan wuu kaaga baahan yahay. Marka waxaa weeyaan maalin hore waxaan aqanaya wiil qof nin buu ahaa actual magaciisa October 21st hadda bishan ku jirno 20 gacanka marka wax ka baray. Marka waxaa ku jirtay farta soomaaliga ololeh si official ahaana marka loo qaatay waxay ahayd oo ku dhawaaqay lagu dhawaaqay in la qaadanayo dabaaldegii gacanka bay ahayd 20 October. Marka waxaan jeclaaday hees oo Beydu soo qaatay ololihii iyo markii dadkii loo sheegayo waxaa ku jirta marka waxbarta aan barwaaqo gaarin ummadii Soomaaliyeed ololihii waa loogaa ummadii Soomaaliyeed oo illiterate ah oo waxba farba aan lahayn yaa ma aragtay waxaa lagu gaarsiiyey waqti yar gudaheed oo ummadii oo dhan inay wax qori karto yaa masuuliyad. Marka wax weyn oo aad muhiim u ahayd marka wuxuu leeyahay badda iyo berriga khayrka ka buuxo dad soo bixiyay rabaan ee waxbarta aan barwaaqo gaarin. Qabiilka la buufinaya asaagii ku beegsan mayne waxbarta aan barwaaqo gaarin. Dad halkan ka tagay oo iskuul la dhisay oo ardo badbaadiyay ruuxantii anigana la hadlay waxay ku leedahay raad gaara markii dowladdu dhacday waagi waa dhexdaas oo carab aan iskuul badan ka jirin baa jira niman dhalinyaro ah oo qurbaha jooga sida qoyga Amerika oo is-arursaday qaaryadu ay jooga mar maleenaya oo ka furay carada iskuulka. Ana waxaan ka mid ahaa arday iskuulada ugu furay generationkii markaa dhalinyaradii saaxiibada ahayd iskuulada ka qayb qaatay magaalada Sokeye ka wada badbaaday hal ku dhintay mar intaan ogahay saaxiibadii aan ku dhigan jirnay. Nimankii meelahan ay joogtoogaan waa niman anaga naga mid ah nala mid ah nimankii waxay badbaadeen intaas oo kun oo qof. Dhalinyaradii qaar ka mid ah hadeertaan waxay yihiin macalimiinka carabii oo dhalinyaro kale sii badbaadanayay. Marka wuxuu wax sahlan ma ahan qof inta tagay iskuul dhisay intaasoo qof badbaadiyay waa wax aad u weyn weeye. Dhalinyaro waxaa la joogta markaan u yeerayaa reer jigjiga ah bal iyaguna waxay bal maaratay waan idii hayna bal inay kasoo qayb galaan ayaga u yeerayaa marka gadaal bay ku jiraan ninka marka arki bar waxay nagala qayb qaadan insha Allah.
qof ka mid a dhahantakan soo qabaqaabay xafladdan high schoolkan dhismihiisana wax ka geystay. Waa gabar ka mid a gabdhaha u taaganinay iskuullada dhisaan high schoolkan hadda la dhisay, iskuullo badanna wax ka dhisay. Safiyo Cabdi Maxamed waxay maadada b s ta ku qaadatay human service jaamacad ku taalla University of Massachusetts, sidoo kalena waxay master degreeska ku qaadatay Springfield College. Marka Safiya qaliya tafadal. Waxaan caawa aada wax maharta inay Caashi Cabdinoor galaal naga maqan tahay tacsida hooyadee Khadiijo Seeraar. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inaan una wada ducayno filigayana qoftii fikradda iskuulkan iyo aasaaskiisa lahayd. Hortii horeba iskuulkan tirsi kumaanaan bilaabinin, dad yar iyo isku xirnaan iyo adkaysi baa lagu bilaabay. Sidoo kaleeto ummadaha Soomaaliya waxyaalo fara badan oo qabsoomay, inta badan kuma qabsoomay because dad badan baa isku raacay, laakiin waxay wax ku qabsoomaan dad baa committed noqday. Waxbarashaduna khasab maaha inay wax bedesho, laakiin waxbarashada tayada lahaa bedesha. Waxbarashadu qayb ka midihii waxay ka mid tahay gumaysiga dhaqankiisii, waayo markuu qofku dad fara badan waxaad arkaysaa inay waxbarashada ku koos garaysa inay qof kale noqdaan oo bulshadii ka go'a. Marka inaan waxbarashada iyo waxa aan ilmaha u gudbinaynaa ay noqoto waxay ku xiran tahay tayadeeda curriculumka lagu dhigahayo guriga la dhisaayo keliya kuma xirna. Marka insha allahu hadda focuskeena gurigii intiisa waa noo dhismay, laakiin waxay kaloo jeclaan lahaa inay bulshadu ka fakarto guriga la dhisahayo ma aha keliya, laakiin curriculumka lagu dhigahayo waxaa la dadka la barahayo. Because in order to make social transformation waxay u baahan tahay curriculum dadka maskaxdooda lagu xoreeya, waayo anaga Soomaaliya maanta dhaqaale xumaa waxa haysta, waxaa haysata waxa weeye dadkii baa maskaxdii xor ka ahayn. Marka insha allahu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan iskuulkan ku guuleysan doono, mid ka sare ayaan dhisi doonaa. Iskuul kaliyana maaha, waxaan rabaa inaan dhiso maxad islaamiyana wuu ku jiraa. Marka iskuul kaliya maaha, waxaan dhisnay iskuul high school ah iyo maxad islaami ah waa isla socdaan. Marka insha allahu intii kasoo qayb gashay khayr allah siiyo waa umahadnaqaynaa. Inta kale caawa taageerada ballan qaadana insha allahu waqtiga ay ballantii ay qaadeen kasoo baxayaana waa maaragtay follow up baa jiri doonta. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Markaana waxaan u yeerayaa nin asaguna dhallinyaro ah oo ka mid a dadka magaaladan xushmadda iyo miisaanka ku leh, Xabiib Bulsho. Wuxuu ahaa wuxuu madaxa ahaan jiray ururkii la oran jiray s y d c, sidoo kalena wuxuu ahaa chief protocolkii of dowladdii ra-iisul wasaarihii Maxamed Farmaajo oo ayadana waddanka ka jirtay. Marka markaan ila soo dhaweeya walaalkay Xabiib Bulsho. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley hadda bulsho badan ma joogta, laakiin anigu markaan hadal bilaabahayo bismi illahi raxmaan raxiim baa wanaagsan la bilaaba, laakiin bulshaan lahaa bulsho waxa weeye waa astaan wanaagsan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan mahadceliyo dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkan quruxda badan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamadii ama maamooyinkii ka shaqaynahayay dugsiga sare ee Dhabad. Waxaan leeyahay si gaara allaha naxariisto hooyadeen oo maamooyinka mid ka mid a hooyadood ahayd. Waxa weeye dee ilmuhu waalidku markay dhalaan hadduu wax wanaagsan sameeyo waxaa xasanaadka waalidkaas uu gaaraya. Waxay ila tahay maamada samaysay Dhabad high school iyo macahadka islaamiga labadu masaajidda u samaysay hooyadeedii xala dhimatay. Marka mar walba meel kastaba waxba wax wanaagsan baa iyay u samaysaa, iyadu waxay xaq u lahay qayb ka midana way fulisaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo kolley waa la hadlay, dadkii meesha joogana way hadleen. Waxa hadda hadal oo badan anugu waan ka hadlana ma harinin. Soomaalidana waxay ku maamadaa hadal nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna ma hambayn. Macnuhu waxa weeye hal wax baa laga wada hadlayay, wixii laga wada hadlayna waxa weeye in maamadana loo mahadceliyo
iskuulkaasna mar walba la taageero. Sidoo kaleeto dee aniga xasuus qaar ay ugu leedahay dhabba 2011 February 2 baan tegay ayadoon iskuulkaas lahayn. Maanta inay iskuulkaas leedahay waa farxad weyn. Magaaladaas markaan arkayna dad markaan ugu yareeyo tirada ugu yar 1000 qoys aan ku tilmaamay deganeed, waana qiyaaskan aan dadka Soomaalida oo qoyska lagu sheegay inay 3 ilmood iskuul aali kale u joogto tirada marka la iskuul celiyo. Walow annaga weliba aan aaminsanahay tiradaas dad been laga sheegayo. Dadkanaga qoyskii baan aaminsanahay inuu 5 ilmood u joogi karo marka qiyaas ahaan la sameeyo la iskuul celiyo. Haddana maanta inay dhabad iskuulkaas leedahay waa farxad. Sidoo kaleeto waxaa xusuus gaar ah ule intii aan kamid ahaa ururka dhalinyarada la yiri gudoomiye ka ahay magacooda lagu sheego la yidhaahdo Somali Youth Diaspora Community aadna uga shaqeeyay East Africa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo deegaan walba inaan scholarship u dirnay. Weli ma arag arday scholarshipka loo diraayo dugsiga sare ka soo baxday, arday ka soo baxay dhabad. Marka waxay la tahay gruubyada hadda shaqeynaya kuwa badan dhabad ka soo baxay, iskuulka ka soo baxay bay u diri doonaan scholarshipyada. Marka waa guul soo korortay weyn. Waxa weeye waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada markasta oo doorkayga aniga dhalinyaradu ku cabiray yahay dhalinyarada meeshaan joogta oo walaalahay oo Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa haddee in hooyadii shaqaynaysa ilaahay uma ceeb qarinay dhalinyarada gabdhaha iyo wiilashiba shaqada maamooyinku hayaan idinkii waajib ku tahay idinku qabta waana laydinka rabaa waa waajib. Waxa weeye inay dhalinyaradu u guntadaan inay sameeyaan barnaamijyaasi iyo barnaamijya la mid ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Kana mid dadka u ololeeya waxbarashada dadku inay maaragtay dadkii dib la taageero walaalkeen Yuusuf Rashka gabadhii geerida ay gashay oo hawshan soo wadeera iyadana aad baa uga xumaaday markaan maqlay. Waxaan leeyahay gabadha sabar iimaan Allah naga wada siiyo, iyadana sabar iimaan ahaan qaas ahaan Allah ka siiyo. Sidaada waxaa ogaataan dumarku kaalinta ay ku leeyihiin bulshada waxaa fahmay nimanka reer galbeedka. Nimanka reer galbeedka waxay ogaadeen dumarku inay qiyaanadooda yar tahay, waxay ogaadeen inay karti badan yihiin. Haddaad hadda fiirisaan gabdhaha yaryar kahor iskuulka aado oo first grade iyo second grade ah, caruur baan waxbari jiray. Kuwa yaryarka ah homework maalin ma sugayaan, one day iyo ku dhammaynaysa. Waxa waaye responsibility baa saaran ayadana way walwalaysaa, way walwalaysaa. Waxaan leedahay waa inaan waxaan dhammeeyey leedahay waa karti. Marka hadooyada iyo beenta iyo musuqmaasuqa ma yaqaanaan. Marka sidaa daradeed nimanka reer galbeedka waa arkaysaa meelo badan oo badan oo badan jacayl ay u qabaan dumarku ma ahe, oo annaga waa kala dhici jirnay oo waa jecelnahay oo waa ku dhimanahay. Yacni kartidii bay fahmeen, kartidoodii bay ka faa'iidaysteen. Marka inkasta oo ay keentay arrimo aan la filaynin oo ah sida taranka oo hoos u dhacay, sida hadda wadamada reer galbeedka, sida Scandinavianka, hadda wadamadan Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo waxay dhaheen baarlamaanka waxaan ka dhigaynaa 30% aan dumar ka dhigno. Marka 30% maysan noqonin wadan 30% aan adduunka ma jirto. Hal wadan baa hadda iga maqan oo ku soo dhow 28%. Waxay ku keentay marka taranki baa hoos u dhacay, maadaama gabdhihii xaq badan la siiyey oo baarlamaanka noqdeen gabdhihii. Gabadh rabta inay guriga joogto ma jirto. Marka kabacdi waxaa la keenay hadda la yiraahdo Swedish maara oo qoladan Swedishka ay isticmaalaan oo ah in gabdhihii si guriga loogu celiyo. La yiraahdo gabadhii 2 sano fasaxaad leedahay, haddaad dasho lacagtii aad daadin jirtay lacag la mid ana waa qaadanaysaa. Marka sidoo hadda wiilkii sheegayay oo kale wax yaroo rabay. Marka taas waa midda dumarka. Haddaan ka gudbo arrimo yaryar baan rabay inaan ka taabto dhanka waxbarashada. Horta waxaa fiican inaan isweydiino maxaan rabnaa inaan waxbarashada u taageerno, maxaan ku falaynaa, maxay tahay waayo. Ilaa wixii waxbarashadu haddee lacag haddii la bixinayo, haddii waqti wax la gelinahayo, haddee wixii waa in la isweydiiyo waxa maxaa ugu dhimanaynaa. Nin tabliiq ah oo ma aha in aan micnaha aniga wax dan iyo ahwooyo, micnaha ma uu yiri inaan qof asxaan u samaynayo
aniga asaan isku sameynahay oo waayo oo dee wiilkan banaanka taagan haddaan la wacdin oo wax loo sheegin gabadhaadu banaanka istaagahay midkan wiilka ah oo tuuga ah isagana wiilki kale oo adiga aad dhashay oo iskuulka u dirsan yuu saaxiibna noqonayaa maxay keeni kartaa hadda iskuulka dhabad laga dhisahayo aniga dhabad weligay ma arkin laakiinse inaan arko waa jeclaan lahaayo waa meel dad aan ehel lahaa degan oo waa meel wadan soomaaliyeed ah oo waa meel run ahaantii aad ma taqaanaa aan u jeclahay karto weliba dadka ka imaadaan dad aad u karti badan oo annagu waxaan dhahnaa raggaan ma taqaanaa gobolka mudugii waa nima karti badan haddaa hadda fiirisa historiga soomaaliyana ragga wax soo kuma yihi haddaad fiirisa taariikhdoodii kurti gobollada waxay ka wada imaadeen oo waa dad waxaa jooga meesha muhiima waxaa la sheegay waxbarashada hal wadan hal waxyaalood fiiriya haddaad walaalyaal ku taanaad waxbarashada ogaataan wadamada reer galbeedka ah dadka saantiistayaasha caalamka jooga 80% waxay ka shaqeeyaan wasaaradda gaashaandhigga maraykanka 80% caalamka saantiistaha ku nool adduunka maraykanka ka shaqeeyaan maraykanka waxay sameeyaan qofka haddii shahaado master wax ka sarreeya uu wato badanaa xataa hadduu xataa xagardheer joogo wuu helayaa weli uu maraykanka ku imaado waa la sameeyaa jacayl u qabaan wuu taas ayadana waxay la mid tahay waxay fahmeen waxbarashada qaalitigeed ay fahmeen marka example baan ka qaadan karnaa haddaan rabno waxbarashada muhiimadda ay leedahay ayaga halkaas waxbaan ka fahmaynaa waxaa kale oo muhiimadda ay leedahay ka mid ah oo markii aan ka soo ogaanay inaan annagu naftanada u dareynayno waayo waxaa la yidhi qofka statistics baa la sameeyey badan study badan baa laga sameeyey waxbarashada study aad u badan baa laga sameeyey aad u badan waxaa ka mid ah qofka waxaa la yidhi horta labada qof oo qofka caruurtiisa qofka high school ka baxo waxaa laga yaabaa cunugiisa inuu ka baxo elementary school iskuul hoose dhexe inuu ka baxo qofka jaamacadda ka baxo oo 4 sano shahaado qaatan cunugiisa high school buu dhammaynayaa haddii qofka uu shahaadada masterka qaato cunugiisa waxaa laga yaabaa inuu qaato shahaadada 4 sano waa generational change weeye marka ma aha gabadha yarta ah oo waxay noqon doonta anaweyn iyo wiilka yarka ah oo dhabad joogo ayaga keligood mahe haddii ayaga aan caawino anigu oo dee dhanka diintan aana sheegin oo dee muhiimadda anigu wadaad miyihi dee inaan qarkaga istaagana ma rabo oo dhanka diinta waxay ka qabto ayadoo faa'iidaas aan labne midda aan ka hadlay dee waa faa'iidada adduunka oo dee wixii waa wax sii soconaha oo dee wax ku istaagaya dee gabadha yartaho shinjirka oo dhabad joogto mahe middeeda kale gabadha dhabad joogto ciddii afici doonto ilahay waa garanaya hadday waxbarta sababtoo ah meesha hadda cawdoq la yidhaahdo nin wadaag aho nin waxaa jiray dhakhtar ahaa cawdoq ku dhashay laakiin meelahaas wax ku soo bartay hadda garibu yuu ka shaqeeya indhuhu qalaa oo waa nin dhakhtar ah oo dee qofku wadanku xuduud male waa wadda soomaaliyeed meel walba qof kastay taabanaysaa waxaa kaloo walaalayaal marka aan rabay marka inaan wax kale haddana aan ka taabto waxaa la ogaaday qofka wax akhriyo in uu ka cimri dheer yahay qofka aan waxba akhriyo xataa helmaanka waxa la dhaho kuma dhaho olzamiskiay dhahaan qoladan medicalka ee baratay anigu medicalna ma baran waa helmaanka wey kuma dhaho waxaa kale oo jirto inuu dadka kale ka cimri dheer yahay cimri dheerkana kulli dee anagu dad muslim ahnaayo dee hasasina marka la dhaho dhanka ma ogtahay markii la yaraan cilmigii dee waan ognahay qofka dee markuu ilaahay ugu talagalay wuu dhimanaya laakiin quality of lifekiis yaa noqonahaya qofka isagoo waxtar ah xataa hadduu weynaado waa waxtar waxaanu yeerayaa nin ka mid a dadka magaaladan degan ee cuqaasha ah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah ama bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal jamiican waa salaamantihiin ilaahay baa mahad leh kabacdina waxaan u mahadcelinayaa dadkii munaasabadan soo qabanqaabiyey saddexaadkana waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka caawa laga hadlayo dadkii ka qayb qaatay dhammaantood iyo gabadha halkan munaasabadda caawa loo dhigay oo aan hooyada intu aynan ilaahay u naxariisto inna lillaahi wainaa ilaahi raajicuun qadar ilaa maa shaa facal baan leenaa walaal ilaahay kaa samarsiiyo hooyo
إلهنا جنة فردوس على إله مسيح أنت كبعدي كل مناسبة وحلاه لقي إلهو مع موسى ولود أي أساسية في سكول كدبط هذه ما دبط رهانتي وعمل ما عندي أكل الصومالي كميرة قوالات حي الصومالي فأنا سيدو علم العوالك هالينا تجمو يعني كنتي ديجان آد ونكسو كنت هلا وكل شيء كي تاريخ ذي رأيو يعني مناسبة لبضم وغرائي ولهي أنا أقول مليه لكن دكتا كاقان تطبعنا غير دبضينا وحوي ولا لأن هاي قارنا وحنا هاي منطقانا صاحبه مركا وحنا لا هاي تطكي سكولكا أساسيري وأنت عايزين خرهاوسي ولا والله خرهاوسي كفافية هي صومالي ولا أنت مركا كبد بو مواعدين اللي وشرفت بنا وحكى هاللي شي عبد الله الشريف يو دكتور علي ملا عوالي يو دكتور آدم إلهي معركتي تاريخ والله مشرف إلهي حقو دنبيسي وأنا من آل ونكسن وحنا كشوقتي أمة الصومالية صدح والله أنا كان قوة قيب تاسو خلق قيادة إلهي نقدمه أنا ورنتي أنا أدعيو تدكي مناسبة عن عوال إلهي معمول صلى الله عليه وسلم أو أساسي عشي سكول كدبات أمبان أحنا تدكسو كوبية لكن حتى وحي يرقل لي عضو دين عالتعليم كلبا هل مهما هو دبال لغي يقان أما تدكا خير قولا لي حي يقاني بان نشي يقيا نمبا اللي يريبا اللي يريور موال وحب طلالا وحلو وشوا بس وحا وحاقوم وحلو وطرا waa inaa ruuxa waxa qoon waxba la qaybsan kareen weel dalal wax lay u soo waxa ay nisi sheegayaa jahliga ama aqoon darada waxa ka wanaagsan weel dalal waa waxba cilineen taanay boosishku taageeray Soomaaliyeena markii ka aankii barakeysna oo ka dhashay oo taaliinta aad loogu tartamay oo dadka arunta ugu dhigilay heesaha iskuulada lagu baro waxa kamid aha aqoon la'aan waa iftiin la'aan أقول الآن وافتين الآن هذا مفيد صدق قفك على قانط له يعني مرة والله يقفت على قانط له ما سنا قفنا أدنك وافتين يا وكلا كنا يا طريقة ومر لها قفك على قانط له يعني وقف مقتل الوين يقول له مني ما هو ولا قاب ما أنت دي ما لا لا والله قطه قفك تعلمت له مو أبتي وكرنا يا وقف افتين هيستوي قفك على قانط له يعني وقف مقتل كتير مرتمر كسيلة سكريين تلمانتا أقوانتا إيلانا إيو متقانا أقوان لانتونا يعني ساسوي مناسب كيرو وحيسو لك ما إيو حيسو لو من دماء حقي ليريقلنتي إيو قوابة روحان لي وروحي الله باهنا واقبتين دليرو إيو كبدوخ خاصة كبدا عاو مناسبة لوديقاي وإما حسيهين ماركم حاي دنسو بنا بلانقاد يا إدين سمينا إنا للا شقينو إنا دقالة إدسينو ina nirraano oo waxa leen nala soo arkay oo arada noo raaca waxa la wixii qosotaan diyaar baday lana laakiin waxa leen adigu hawshina ka daalinaa waxa kaliya oo aan idin ku noqon soo tiro daama haya walaalayaal hawshan waa hawl u baahan wad aday sida uu calimir awala uu ka hadlay walaalkeen Soomaaliyu salaam male ama wax la yahay assistant adkaysi waxaan tahay bilaabaan inay ka biyo gaaraan kuna adkaystaan sabu yeeshaan arintaa haddaa sabu yeelataan oo Pakistan anaguna waa idinku soo xirmaynaa waan ballan qaadaynaa waxa la wixii karaankeena inaad la garab istaagno laakiin waxa loo baahan yahay dad oo dhowr adeega wanaag ee sameeyay ilaahayna kuwa ka mid ah Allahayna ka dhigo assalaamu alaykum wa rahmatullah markaana waxaan u yeerayaa in asaguna aan ka dhicin ayr Cabdinuur وظاهر علي لوح عمر واسمكم من عقاش المجال ذا مركا هذا كله تفضل خذ نغمان وسلو يحيى بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المركا هو رئيس إلى يوم هذا وحنا مع العلم يا دكتور هاوس أنا وياري أنا قاعد بقري أنا هذا صار في أحمد الله marka waraas ilaahay waxaan u mariyayaa gabadhaas in hooyada ilaahay u naxariisto iyo waalidkeedii kaliya iyada waxa samayay iimaanka la fasiyo
runta aad baan uga xumahay caawinaysa halkan joogin oo waxyaabii ugu muhiimsan halkan inaan bartay ahayd ayaa ugu jeegada arko laakiin ma joogto. Waxaan marka rabaa inaan hadaan la idmo, waxaan isweydiinayaa gabadhaas iyada oo keligeeda iyo cidda caawinaysa keli keligeedu may ahayd gabarkaa la socotaba leh waa laba gabdhood ayagoo keligooda marka inta tageen high school dhiseen intaynaan meesha fadhido israacan waxaan qaban karaan isweydiinay. Waxaan maqlaya badanaysa dadkii waa yaryahay loo badna iyo shirarka siyaasadaha la yimaadaayo shirarka siyaasadaha la yimaada maxaa laga dheefaa hadda meel darab bay ku dambeeyaan kayra iyo adooga alow. Waxaan markay ka qayb badan dad yar oo isu yimaada oo wax qabta baa aad yaa ka fiican. Aadan wuxuu yidhi waxaa la isu waxaa lagu soo baray dad lacagoo soo runtiis weeye 1998 waan bilownay inaan $10 aruurino wari dad tiro badan oo kanada iyo north america jooga baan ahayn oo weliba aqoonyahan in dhalinyaro sheeganahay waxa la taaban karo gabadhaas high schoolkan isagoo kale waa dhisi weyne waxan baan wadnay laakiin haddana waxaan taaban kara maanaa samayn. Marka waxaa muhiim ah qofku intaynaan meesha hadda isugu timid waa badannahay anigu eeryadaasaan ka imid hal kelmado carabiya qof walba caradaas yaqaanaa degani yaqaanaa jirtay oo layihahda la shuqica alwaajib dad meelahaadu wuxuu qof wax walba fiican hadduu sameeyo mahadsanid qof lama oranta qofkii mahadsanad yimaada ceeb bay ahay. Marka hadda haddaan la mahadsan leedahay oo dadkii u ducaynayna waa fiicanahay waa horumara gaadhi wey. Waana inaan garanno weeye ummadda soomaalida dadka aan adeerkii calimire heeskaas wuxuu weeye 1947 baan heeskaas sameeyey wey. Markuu hadda qaadayayna inuu hadda caawa ka hadlayo soomaalida hadda joogto ka hadlayo ilaa waqtigaas aan isu hadlayay waan iska door wareegsanaysa marka meel ma tegayso. Marka waxaa muhiim ah qofkii wax qabtana in loo duceeyo loogana mahadceliyo runtii laguna daydo. Waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada ah oo hadda meeshan fadhiya iyo gabdhahaba war gabadhaas iyadoo keligeeda intaas qabatay adiisa high schoolka degmada ay ka samaysa college yaro farsamaa ku daraana kulantayna halkan fadhida waa keliya intaas ka samaysay anagu intaas maanaa samayn waayo mid kale xaqabaa la isku leeyahay oo dadkii toontoonta wax ku soo bartay ragga meesha fadhiya u badan yahay marka xaqa la idinkula iska bixiyo sida aadan oo kale iyo deynta bixiya oo meesha waxaa marka waa hadalka waxaan kaga baxayaa ilaahay ha inoo gargaaro gabadhaas hooyadna la naxariisto ayana la gargaaro hawlahana allah inoo fududeeyo ahana la dadaalo qof walbana ma ahan in lala yaabo markii kheyr laga hadlo oo ama waxbarasho ama horumar ah inaan garamarma waa gar 20 sano ma aha 5 sano ka hor baa u horreysay in waxyaabahan waxbarashooyinka laga hadlo dadku dagaal iyo qabiil iyo xabad la gada iyo gaari qori la saara iyo waxaasa lagu mashquulsanaa. Marka hadda waqtigaas waa iska dhammaaday wax walbana hal mar laguma soo boodi karo ka iska yimaado dadku in la qabsadaa waqtigay qaadanaysaa wixii cusub oo yimaada. Marka arrintaada waa horumar guul ah weeye waa maalin walba wax khayr ah maqlaysaa anigu dadka meesha ka yimid baan ka mid ahay ma maqal xataa iskuulkaas habeen hore igu horreysay dadkii marka dad badan oo dadaalaya baa jiro meelba ka dadaalaya khayr allaha siiyo dadaalka waa la wadaa. Haddii aan lahayn hal dadaalo dadkii qofkii wax qabanaya oo kasta oo soomaaliyan hala caawiyo qof walbo naajir baad ka helaysaa horumar baadna ka helaysaa. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.